waxa kale aan xasuustay intaan TikTok la gelin ka hor xasafaray Facebook waxa sheegay dadka kala lumay qisooyinkooda inuu lumay in dad oo daarooda ay gacan qabteen isku qabiil ahayn dad majaarteen oo wax isku ahayn ay wax siiyeen fiidiyowyaasha waa la heli karaa calaamadi kale idan sidoo kale dhiig ahaan ninkaa markaa fiiriso iyo dhaqan ahaan inuusan majaarteen ahayn waa cadda waxa kaloo sameeyaa siyaasad ahaan marka la fiirsado wuxuu dhahaa aniga haddii majaarteen wax laga sheega wax iga gala male wuxuu kaloo leeyahay fiidiyow aan shidaatay gabal majaarteena ayaa i caawisaday ugu qabiil ahaan lahayd waxaan dhilaa qabiin wax ku siihe laakiin anoo afartan jiroo lumay gabal majaarteen ahay caawisu leh oo reebulaana dadkaasuu leeyay reebulaana dhahay dad fiican waa marka kiiska wuu cad yahay haddaba maadaama qof aqoonyahan oo agta markaa hadlaysid maxay kula tahay sababaha uu u diidan yahay inuu hooyadii sheegto adaan kugu soo celiyo anaa kadib ku sharaxayo ana waxay ila tahay waa mahadsantahay mar kale dabcan aqliga saliimka ah 9 sano qof lumay maybe inuusan keligiis uusan korin oo dad la koray ama si uun hadhumo oo dadkaasi kalaha u helaan ama dad uu la soo karayo in si uun u caawinaya ha noqoto waxaan dareemayaa ani in culaysyo badan ay iska jiri karaan horta mane waxla sorry dira daday atrabti gareen ay ma igu soo celin kartaa su'aasha maxay kula tahay ninkaan inuu hooyadii marka qof uu hooyadii arkay isoo og inuu lumay isagoo hooyadii adoo guri hooyadii abi waa intee dhay haddii nin weyn yahay oo shaqaysan karo stabta oo aanay farxiyaan marka ani farxi ahaan marka waxyaabahan maamada aan weydiiyay intaanan interviewga bixinin wuxuu ahaa maxaa kus gareynayay horta iyo adna inaad ka aqbashid in dhimasho uu sheegto hooyadiisa iyo aabihiisa marka maamada waxay ugu soo kootay daruuf jirtay aawadiis ee u dhacday okay after daruuf wiilkii waxaa muddo ka soo wareegtay almost ima hadda waxa way 40 aan meelahaas uu jiraa dabcan maadaama maybe inuu dhahay hooyaday aabahay way dhinteen sidii uu ku soo koray dadkii uu la soo koray ama maadaama wadan horumarsan uu jiro some informationkiisa kamid ah ama xog ah inuu meel un si uu u dhigtay markuu uu soo koray dabcan kadib hadda in lagu sheegto ama cidaadii ay soo baxaanba waxaa suurtagal ah agtiisa wax weyn inay ka tahay oo aan macquul gal ah ina marka waxaad moodaa asaga xitaa inuusan ku baraarugsanayn hadii maadaama hadda ina 99% tuhun uu jiro ina oo dhinaciisa arintan ay ku cadaan karto in asaga xitaa maybe wax badan inay ka dhex guuxayaan oo muddadaas intaas la eed waalidiintiisa uu ka maqnaa meel uu jaani cirib ay jiraan inuusan ogeyn inkastoo waraysi uu bixiyay aan dhageysanayay uu dhahay ina videogan 2 sano ka hor aan maqlay ani marka waxaan isweydiiyey 2 sano ka hor hadii videogan uu daawaday hadii dareen waalidnimo uu ku jiro ama waalidiintiisa u baadi goob ama si uu maskaxda ugu hayo why follow up uu soo sameeyay waayo ugu yaraan wuxuu la soo xiriiri karay Dalsan TV wuxuu dhigi karay maamadaana xogteeda u baahanahay ina iyo inuu siir iska duub waxaan meel iska dhig waa soo kortay in weyn aan noqotay uma baahnid waalid hada kadib ay hortaada u socdo maybe ugu yaraan waxa uu ka fikiri karay ila tahay ani marka muhiimada waalidka inuu asaga helo asaydan u tahay maanta dabcan hooyadii maanta waa qof weyn oo da ah aabiis waa uu dhintay sidaas oo ay tahay maamada maanta waa shaqaysaa way baxdaa si kastoo loola hadlay la dhahay hooyo iska joog waxaad u baahan tahay waa lagu siinaa waa lagu caawinaa waxay taagan tahay aniga ugu yaraan mashquulka dadka inaan ku dhex jiraan rabaa si anoo daalan gurigeyga aan ugu soo laabto sababtoo ah probleemyo sanado badan soo socday maamada ay la soo kortay daruufta maanta maamada ay ka muuqato da'deeda maahan hadaa rumaysanaysid because maama kale waxaa jirto aan qaraabanahay isku da'yihiin haddii labadooda isla soo fariistaan labadan qofooda isku da'a isma dhahaysid ugu yaraan 20 sano da'aha u dhaxeyso
وأن ظروفته هرد الله أنت فكر كبدن وحده هذه ما عمل سدان وكيسية أنت كلام مهم كأو حاوي ويل كمرك أي سوشيال ميديا أي كارك طبعا وقف للتوكسنا يا مانتا درين والد نما وقف كل أندريم ترين ما عمل ذو أندريم مرك أي كارك تو فيديو جويل كي ويأوني لما سبر سين كرو مرك ماما محاكو قناع دام حاس أنا بريشر كوب بدن أفرتي سنة ولا صور دافع وحيهات إن أنا ويل كان قرآن ككينو dadkii kala duwanaa aan u dirana waan ku guuldareystay ugu yaraan xog yar oo asiga ku saabsan ama connection inaan labadoodii aan ka dhex abuuro that's why waxa ay ugu kalifay social media maanta in la imaado iyo maxkamada ina marka had iyo dan ina Soomaali Maxamed way wada daawanaysa barnaamijkan qof kastana aragtidiisu waa uu ka diibanaya anoo ka faa'iideysanay fursadan muhiimka ah waxaan rabaa baaq iyo talo ina halkaan ugu diro dadan u jeeday xalay TikTok iyo social media ka hadlaye oo caan ah oo bulshada role model u ah oo ku tilmaamay maamadan inay u baahan tahay qarashaad in lacag la soo siiyay in daruuf looga faa'iideysanayo dabcan maamadu ina wax daruuf iyo wax u dhow maanta ku kalifi kara inay social media ay imaado ma jiro dadkii la dhashay aad dawladda ka wada buuxo oo xilibaana ah oo siyaasiyiin حسن جني يا كاميدا لبان حسن جني ومانت لطلية أبوسيشن وين دولد أجرى فاميلي كلوس أنا حسن يدرس إدريس محمد حسن إدريس سوري مركز دوسان ماش هولن أنت جناي أنا أقول إيش غير صحيح ما نوانا صراحة تعالى هلاي وحير قرا حاود هلا نحاس كذي أو حتى أرنت أنا إياه ده مرة رب هذه جوب كجستي وأنا مركز حتى رادي نسي طبعا هو وضع هلا دون تان هرت ما مض واقف النوع عصا ما تقول ما لك استا أكيد في شيء ما مض قص لنا كذا marka maamadu ma ahan qof wajigeedii passportka inay social media la soo fariisato lacag yar yar ama wax yar inay wajigeeda ay ku bedelanayso waa maamo u baahan waalidkee wiilkii ay dhashay dabcan waalid marka aad tahay ilmi aad dhashay god waa uga samri karta laakiin ilmaha nolol iyo geeri aadan ku ogeyn haddana tuhun uu jiro dareen waalidnimo uu jiro waxay xaq u leedahay waxay maamada ay ku qanciso inteena maanta awooda leh wixii aan karaan aan ka geysan karno inaan ka geysano had iyo dan marka inoo maxaa la sameyn karaa maxaa programkan oo improvement aan ka gaari karnaa maanta inoo anagoo wada adeegsanayna awoodeena kala duwan inoo waxa la soo hadal qaaday maamadu inoo waxa ugu weyn oo maanta ay leedahay waxa waaye markii la dhahay sheekooyinka wiilka dabcan way dhageysanaysay xalay uu hadlay maanta oo dhan social media uu heystay YouTube yadoo ku jiray meel kasta ku jiray dabcan waxay tiri inoo wax kasta waan u jeedaa waxaan rajayn doonaa inay tiri xaqiiqii inuu soo baxo in wiilkaygii inuu Ilaahay isoo hadiyadeeyo that's number 1 hadii la waayo Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa baaritaan DNA in la sameeyo meel kasto adduunada la ugu yeerana maanta diyaar aan u heetiri inaan tago ورقد بنتي ضف في عنده ورقد فيها ويا أنت قادر ما هو الشيء ضف كان حقا أسكت جاهلين صاب ما تيجي فيملي أما حسن فري فوسط الله وقري حمل عقل وقول بحيه ما جت قف معايا ضف كسياسة كهذا لماها ضف قبيل كهذا لماها قف أكو حد قد بيو هذا كعبني سما جسته عندي اسم جارة وأنا كاس ميريس كوري كنا نجرب ده marka dadka Soomaaliga iska bartay wax leeyahay kelmad leeyahay waxa loo fuusto iyo waxba lagu bixiyo ee saan la yeelay waxaas meesha ma taalo asoo kale qof iska joogo ciyaalka xafada waay sabab hadda qofku wax ku aadeysan waa iska uun waa iska doqonimo wax oo loo dagaalo ma jirto AG marka warbadnii ku gaareen iyo Soomaali iska hadlaan waxay soo ogeyn hooyada noocaas oo inta dacay la eg inaad ku xadgudubto xagga Rabbi dibka kaga soo laabanayo ah nin hooyadii iyo ayadii u rabo inay meedii ka oyso oy murugo toba jirto mana jirto nin rabo hooyadii cunugay dhashay inay weyso nin rabo male laakiin doqonnimada waa nagu baanta dadku hadda sacadli noqon
أنا أقول لها ما هو حنكو ما هو وقت يقولوا مني ما علي ما قرنش قيست إن أقف عاوسه راح أقول في عور حيو قرنش تقيست عن مدو وحما كينتو فرحية عن مدو حما كينتو عن مدو ملغو عايتما ملغو توكسر عن مدو مركا قضب قضب كساك علي قضب كالي صهر وحاوي نين باجر عنيقا عن المعذر ناذر كيدا لي ناك جبر أجنبي يقبه عدانا نيكا سوحي قوي كبدان قاب امشيين ان الله ولا لا كلام لا بن بسام برودا قف كلام مبرين هويدينا وحن او شيغ ما ايديدا اسو اني اسو دوف سان او شيغو دي هويدت وحن قولي قد ولا لا حقول دشنو كربات هويدانا وي حنوسنيسا اي بحوت وي ورسين او بحا مركا اني غريغا بربراي ودا ناكتي انت اسو اتاي دايسا هويدي حنوسنيسو سي او دي كرا waayay dhay saqof oo maba tiidba oo daacada been baad ii sheegtay dadkan cadaan waay ajnabi waay way niyad jabaysa wiil wallahi billahi true story waay ana markaan ninka fiiriyo marka laba arin baa haysta ninka inta naagta guus cadaan ka hor haddoo kiisku soo bixi lahayd ninka cusbala qil lahayd waayo markuu soo galay social media waxa uu soo galay wiil dadka kaloomay iyo dibkay leedahay inaad ka caawiyo waxaas uu ka sheekay jiray qosoyinkaas marka hadda laba mid waay qofku waa dibku culays ka saaray waxa weey naagti waka baqaya ma dhig karo hadda hooyadii la helay xalada bil aadan ma bixin sayo ku dhici kartaa in ay qaris oo bani sheert marka gabadhii uu qabay uu ka baqaa ko labo wuxuu nacayaa social media ka baqaya in leedo hooyisa saasahay hooyisa saaxada shay waa ninki qabiilka sii jiray qabiilkaas oo qabiilka hadda dhowr dhowr jeer yahay ma dhigin wiis qabiilka وخرجني حتى لو مركل اللي بيحيد عن باص تيك توك اللي قدرها واركي يا يتاجر قبل قبيل كم يو سجع مرت إن نحتا واحد أقل ما هين مركا حتى يدن وعكارا مركا هاي الشقيس مركا عبد الله فيك بهوك صوعيا واحد أدرس كذا قصة دري يا قلب كألوق هذا يدي أنا ده أما حمر وسوقات أمير وسوقات وحرام ina soo qaado boostada DHL ka aan ku dhaw dhigna meesha aan ku dhaw dhigna aad dhigto addresskaas ana marku waxa taqaana DNA-di si madax banaan oo AJ family ama Hassan Fari ana iga taqaana anaana keen kara waa wax easy ah oo keen kara waa marka ti good ma ti oo hoynu abala ti good ee family nimada af su fiirnayna horta marka hore degrees of comparison يا حكوا سمعين يا إني as a family my heritage is so grand هدي أي so grand my heritage أنا ده غير كتا لعكت بنجي أنا كم بحكي كده أونلاين وغير كتا وأدل أدل بكتا ما مضى السجنة وهرينا تبيه سي عن نفتي سي واحد سهرينا تصح واحد إيه ما ولا هير كلا دي أنا قف سمعين فهسيني ما قف دي أنا اللي هير كده مجرم marka hawsha saas u gelinna maamadana waxaan rabaa britain la hadlo hadaan maanta waa britain la hadlo oo macayna ogaan waxa maalli kara ha ina ama santa daahir markale ina laba habeen ka hor intaanan barnaamijka ana social media aan la imaanin waxa jiray wiil ay la soo xiriiray oo dhahayo close friend iskiisan ahay oo magaciisa yasiin ugu sheegay marka waan dareemayaa waxaan aasaadaalinayso dhan wax problem iman karo iyo ino ugu yaraan anaga hal dhinac horta kama fiirinin aas ee farxi ahaan ina wax badan aad dabcanaan isbarbar dhigaayay in hadii jawaabta noocan ay noqoto maxaa problem iman karo maxaa asaga ku dhigiran kara in banaanku iskeeno waxaas oo su'aalaha dabcan maskaxdeedu waa isweydiyeen marka wiilkaas waxaan u sheegay ina inaan arintan si xoos loo xaliyo dabcan maanta adduunyadu waa ay horumartay maamadan in la shaka bixiyo anaga wax kaloo problem aan u socono ma jirtaan ku dhaanay ilaa maamadan halkaas ay u baahan tahay situation kaas aan sidaas aan u darsano marka wuxuu ugu yiri masaaxibke hadda dhigi kara hooyada ku raadinayso ma dhigi kariyo yiri mana awoode hadaadan awoodin iska dhaafaan ku dhaan marka barnaamijkan anaga la tageyno maxkamada wixii aan kala helnaan leenahay
marka hadda ma wax kaliya go'aan ku gaaraysid miyaa in maamada testigeedii wixeedii oo dhan la soo diyaariyo mise intaad wada hadasheen aad ka soo dhameysteen? Dabcan anigu waxaan fiidiyooyadiisi marka aan dhegeystay runtii asaga xitaa wuxuu u baahan yahay marka ugu horreysa in lala wada hadlo, maxaad u baahan tahay lala fariisto? Dabcan fikradaha qaar asaga inay ka soo baxdo, ma fahante? Si maamada xitaa comparisonninkan waa la qasaya, ninkan balaasa walaaqaysa, wuxuu ku leeyahay brother ilma yar ma aha, see DNA u mari kara hadda oo dhihi kara hooyo adda DNA laga laga qaado. Waxaa loo ilaaway wiilka saaxiibkiisa wuxuu igu dhahay ma yeelayo hebel in DNA la sameeyo, waay aan ku dhahay. Markaasuu yiri dee qofka cadow badan uu leeyahay, soo marka problemyo badanaa uga imaan karo, soo markaasaan ka gaabay. Saas waa ninkan uu isqariya xataa ma ogol waxyaaba qaar ka hadla, ma fahmi. Waa culaysyo badan oo iska haystaan, waa run. Okay, laakiin midaan ku sheegaa dadka isfahamsanayn, ani waxyaaba aan tababar u leha jira, waa nin specialista aan ku ah aniga, qof DNA isma wii karo. Marka aan idin keeno simbolka DNA diisa aan idin keeno, marka aan isu fiirin lada DNA. Wallaahi maamada waxay u gardhigatay Soomaali Maxamed iyo maxkamadda. Dabcan wixii samay la dhaho loo soo jeediyo, walaal uu usoo jeediyana anaga wax madaxa noo saaran oo aan ku dhaqaaansamaynoaansamayno D N A aan ku soconno boogta, wax haddii laga shakiyo wax ma noqoto boogta, waxaan familiaran u ahay, waa aqaanaa, waa professionkayga, qofna D N A islama waayo. Okay, diyaar waa, samaynayna. Waxa kaloo hadda aan dad waxay saaray gabadha uu qabo cadaanka, dadka cadaanka maarata waa hunuski, dad fiican waa mugti ya gabadha. Xitaa hadda dad baa u dirsaday, waxa la qariha maaha gabadha lafteeda ayaa ka dhaadhacsii doonta, ka dhaadhici doonta isaga inuu aqbalo D N A-da, sababtoo ah waxa laga yaabaa inuu Soomaalida wax ka maqli, laakiin ciidaha ka maqlaya. Absolutely. Ha, gabadhana waa straight, wax cidda ka bedeli karta maale. Channel kasta oon kula xiriir karna gabadha, channel kasta oon ogahay oo loo mari karo gabadha waa loo mariya, waana hubaa inuu aqbalayo, ama ha qayliyo ama ha buuqo, waa hubaa inuu aqbalayo, bilaha nagu qaata, talaabada nagu qaata, inuu aqbalayo waa hubaa. Weliba majority gabadha aqbalsi doonta ninka halkaas ka qoramaad hala dubcodkii gabadha aad soo farisa buul celinta ninkayga waa inuu aqbalaa D N A-da hooyis. Haddii dadki qaar u haystaan inata waxaa iska dhahay isaga sheekeynayo farxiyo, waa ogaad doontaan hadalkiiga ogaada, aniga waa tactikas u aqaanaa meesha loo soo maro. Baasha waxay tiri doontaa haddii uusan marka hore nala fahmin inuu gabadha luusgareeyo ama inuu gabadha soo jeedinteeda aqbalo. Gabdhuna waa taqaanaa weliba naag cadaan haddii ay ku tiraahdo waa iyagoo straight forward, waxay ku leeyihin what for what reason aa u baqay haddaad ahayn samay do it. Marka annagaa qorshooyinka askeriyiin insha allah maanu ma qabno, gabadhu qabana maanu ma qabno, qabiilnimada yani marka horena ma aaminsanin ma jeertan inuu yahay, haddana shaksiyan ma aaminsanin weligeena, ma aaminsanin usheegi jiri weligeena ma aaminsanin inuu yahay isaga iyo ana waa aqaana dhegahanaan aqaanaa sankaa saasaan aqaanaa oo noocaas stylkaas kale dhiiggaanaan aqaanaa dabeecaddaan aqaanaa anu nin oo socialista qabiil soomaaliyed u kala yaqaanaan ahay marnaba aniga stel ma ku arag, stel oo ku saabsan ma arag, stylkaas ma arag. Marka qaydan ku rajeynaya maamada maanta gabadha adhii ku karaleya sooma gabadhii xala idinla hadlaysa dhiigka ku karay dabcan marka isbitaal aa loola cararay maamadaya brito finalka ciidan aan ka qaadno oraahda aan la sheekaysano brito isaga xal wuxuu yuri ii keen inuu ilow mau tagnaa isaga wax allah wixii aad soo jeedisid daahir cala soo adiga iyo xanaa wuu kara anaga waan ku goonaa. Maya horta dadka inaan qolkiisa geyno maamada ka hor asaaba sheegaba inuu qolka uu uga wici doono, laakiin anaga waan ka diidnay maamadana. Waxaan ku wargeliyay inaysan ka jawaabin taleefanada qaar, qolal kastana inaysan soo qabsanin. Qosolka in loo tago oo qolka la geeyo waa okay,
اللوتغو او قصرك وحاوي اللوتغو او قولكي قولكاس لقيه اوكي هاي ما داهرة مهمة دوا ويلكي هوي دي سينيس هلان ها انا وحان قوا هانا ودي دنت لك انا وحان قوا واحد ربين سلاحين ان اللوتغو صبتو وحان قوا حدي بيه لا يدان مالي انا قوا واحد ربكم مقابل اللوتغو ونوفر يستو ووحي دي هوي لقن حيو انت سوئ الى قلبي يسدو isaga saamar marsiye ka dhiganaayo qolkaaga ma iimaanay waxaasiyo asaga loo tagaa dibba jarsna bixinna jars yaa la bixinin gabadhan wariye miya en daahiro maya professor teoreetik u bixinays wariye ma taaba ana soo qabo wadiidin yahay ana soo qabo hal mar ana soo qabo dhusa aywa kana had soo qabo hadda tan aan ka tirtiro amba gastiga tirtiro waya ma hata laakin thank you very much Soomaali waxay dhigtay 500 ala soo siiba fuusta hayee hada qofkii oo nolosha halka soo fariisay 500 ee jeel uu bixinay wasiir heel alla ta madax heel alla ta dulmiga ma fiicno farxiya aada kaaga maxdaahir arso gabadha waa wariye ogaaw yaa wariyeesto ha wariye aan awlo fu wa well respected woman si fiican wariyeesto wariye waa gabadha wariyeesto ani hadda warbaahin kama shaqeeyo laakiin waan ka shaqeyn jiray wariye hore aan ahaa gacanta ka shaqeeyay aan ka soo shaqeeyay shabeelle radio aan ka soo shaqeeyay hon afriik أنا كابيتال فويس وأنا كابيتال فويس جوب جوك ميديا وأنا وها ماركتينج ديبارتمنت هذا نوع أنا هاي أدفوكسي فيميل جورناليستس وأنا كشقية وأنا ملاح كهاي أورجانيزيشن ليرادة سومالي ومن جورناليستس و تو براء وقوانا قبل ده صحفيين تي أدفوكسي أنا صحفي أنا وصل على وصحفي وكل لايك فيسبوك ده حاس وقبل ده كلا وكشقية جوب جوك أي مركز هو غيب كشمالها واركي وأسوشي واركي وضمرك أسوشي في عنوى أركم وعي قلين تأسان هذا وضنا ما يقف في على تقف في عنوى عنداش أدع حاسم موسيس بريميس تغالين حاسم أقول صغارة لا شبه الكشقين سأنا شبه لبركي شبه لحاول بفشقين أي مضحن كاحي أنا لوي كار حتى محمد بشير عن قصة درى برنامج كان مالين هذا كهر فيديو يد لقو قصة درى ما مدد محمد بشير ويسو الشيء لكن هو يقول محمد بشير صعب تو حسن موسى بيصدر واحد أكن حسن